madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug mudane cali daahir ciid ayaa maanta waxa uu booliiska galmuduga gaar ahaan saldhigga caasimadda ku wareejiyey laba gaadiid ah loogu talagalay in ciidamadu adeegsadaan islamarkaana ay kaga qayb qaataan nabadgelyada deegaanada galmudug gaar ahaan magaalada dhuusamareeb madaxweyne ku-xigeenka ayaana kormeer howleed ku tegay saldhigga booliiska magaalada dhuusamareeb intaasi kadib ayuu ku wareejiyey labada gaadiidka ah saraakiisha ciidamada halkaasi ku sugan uguna sarreeya taliska booliiska galmudug waxa uuna sheegay madaxweyne ku-xigeenku in toddobaadkii hore uu booqasho ku yimid saldhigga booliiska magaalada dhuusamareeb uu ku arkay in ay ka jirto gaadiid yare taas oo durbaba ka soo jawaabay usbuuc ka hor saldhiggan ayaan soo booqday waxaana ku arkay gaadiid yari aada u baahsan gaadiidkuna waa agabka lagu sugo amniga caasimadeennu waxay matigelinaysaa caleemasaar aada u ballaaran amnigiisuna waxaa la rabaa in si aada loo sugo sidaa daraaddeed ciidamada booliiska galmudug waxaan maanta ku wareejinayaa laba gaadiid ah noocan toyota cabdibilayaasha loo yaqaano sidii amniga magaalada loogu sugo gaadiidkan mas-uuliyaddiisa waxay hadda saaran tahay booliiska waxaa la rabaa in la xafdiyo shaqadii loogu talagalayna lagu qabto marka waxaan ku wareejinayaa taliyaha booliiska galmudug igala wareeg labadaan fure booliiska ka howlgala magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay ahaayeen kuwo hawshoodu u socoto si dardar leh iyadoo bulshada ay kaashanayaan islamarkaana madaxda sare ee maamulka galmudug ay ku ammaaneen sugidda amniga intii doorashooyinku ay ka soconayeen magaalada dhuusamareeb maxamed deeq cabdi maxamed warbaahinta qaranka dhuusamareeb